gudoomiyaha magaalada Kismaayo iyo taliyaha booliska Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ninkii tacadiga u geystay Faysal Maxamed Cabdi oo iyadu haatan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Haddaba war arrinka ku aadan waxa inoo haya wariyahayaga Maxamed Baashe Khaliif. Taliska ciidanka booliska ee Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa sheegay in baara 12kii fiidnimo ee xalay ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen eedaysan Cabdiqaadir Warsame Axmed Sanka oo dhowaan dhaawac iyo xadgudub ka dhana bini'aadamnimada u geystay dhibana Faysa Maxamed Cabdi oo iminka lagu dabiibayo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajire oo qabashada eedaysanaha kadib warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyay in qofkii ku xadgudba. Duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajire oo qabashada eedaysanaha kadib warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyay in qofkii xadgudub ka geysta dalka Soomaaliya uusan meel la ku badbaadi doonin. bismillaahi raxmaaniraxiim waa salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta oo ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska Jubbaland hoose madan Maxamed Naasir iyo media iyo saraakiisha ka socota madaxtooyada halkan waxaan saaka isugu nimay rabnaa inaan ka sheegno halkan nin beryaha kan aada meediyaha ugu jiray oo magaalada Boosaaso gabar Soomaaliyeed ku soo dhibaateeyey kabacdina isagoo fakada Kismaayo yimi kuna dhuumeelaysanayay aaggan Kismaayo iyo aagga u dhow ilaahay wuxuu noo suurageliyey xare 12kii iyo 11 daqiiqo inaannu ka soo qabanno meel la yiraahdo Qandal oo ilaa 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. ninkaasi wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ba haysa waqti badan iyo runtii juhdi badan baa la geliyey si arrintaa loo soo qaban lahaa oo ninkaa loo qaban lahaa gacanta loogu soo dhigi lahaa. taasina waxaan rabnaa inay markhaanti u noqoto ama ay caddayn u noqoto nin dembiile ah oo intuu meel dembi ku galo meel kale tagay inuusan ku fakanayn. weliba waxaan sheegaynaa ninkii gabar Soomaaliyeed dhibaateeya meel lagu dayn maayo. rag waaba laga xisaabtami karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin gabar Soomaaliyeed nin dhibaatadii ummaddu wada aragtay oo meediyaha ku jirta la u geystay. yacni waxaanu go'aansanay annagu qiimo kastaa noogu kacdee inaanu soo qabanno, ilaahayna waan ugu guuleeyay. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan Jubbaland saraakiisheeda, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda, madaxtooyadeeda oo runtii jundi weyn geliyay arrintaas in lagu guuleysto. aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan rajaynaynaa inaanu haddii alla idmo isu soo dhaafinno meeshuu dembiga ka soo galay. waxaanu mas-uuliyiinta Jubbaland gacanta u gelinay. waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadatay noo fududeysa inaanu arrintaas gacanta ku dhigno. ninkaa oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Nugaal mudane Cumar Faraweyne, odayaasha dhaqanka, dad badan bay arrintaas culays ku ahayd, Soomaaliya oo dhan bay culays ku ahayd. annaga marka waxaan saaka qiraynaa inaanu haddii alla idmo gacanta ciidamada ku jiro meeshii uu dembiga ka galay maxkamadaheeda iyo mas-uuliyiinteedana lagu wareejin doono. Colonel Maxamed Naasir Guule, taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay in eedaysan Sanka ay ka soo qabteen laba qar dhexdood isagoo dhuumaalaysanaya, howlgalka ciidanka booliiskuna ay si toosa u amray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe. waxaan idiin sheegayaa inaanu soo qabannay Cabdirasaaq Warsame Axmed xalay markay ahayd saacaddu 6:11. Cabdirasaaq oo dembi aada u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumeeyey xabad ku dhuftay una soo fakaday dhinacan koonfurta ayna daba socotay dowladda Puntland. waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, ilaahay u sahlay inay ku guuleystaan qabashada ninka isaga ah. waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dembiilaha gacanta lagu dhigo aan marna taleefanka gacanta ka dhigin khadka ku jiray, oo isagu intaa hagayay saraakiishii howlgalka ku jirto lahaa meel hebla mara meel hebla mara, oo runtii xogogaal u ahaa qaabka uu ninkan u dhuntay in lagu guuleysto, muxuu ahaa qayb muhiima ka qaatay in la soo qabto ninka dembiilaha. aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. runtii waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basaam oo ah sargaalka u qaabilsan saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna runtii xalay aan ka seexanin howlgalka isaga. labadaba waan u mahadnaqayaa. ilaahay baa mahad iskale. ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland howlgalkii xalay u qaaday wuu ku guuleystay ee la rabay in lagu soo qabto ninka dembiilaha.
ee gabadha Soomaaliyeed xumeeyay waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhaqanka xun ee gabdhaha Soomaaliyeed inay u gafaan mar walba isku daya inaysan bad iyo bari iyo cir iyo dhul midna nagaga fakanin meel kastoo ay galaan inaanu soo qabanin xalay ninka waxaanu ka soo qabanay meel laba qow dhaxdooda oo badda gabigeeda waanu ugu tagnay isagoo jaad ku xunaya oo caagad biyo ku haysta oo meel uu meelaha jiirku gala camal meel camal ku jira baanu xalay ka soo saaray ilaahay baa noo sahlay inaanu qabanno isaga mahad iskale ninkii dambiilaha waanu haynaa waxa dowladda Jubbaland u gudbin doontaa sida aan ilaahay ka rajaynay dowlad goboleedka Puntland oo ah meesha uu dambiga ka galay dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa ninkii dambiilaha inaanu soo qabannay oo nu hayno ilaahay baana mahad iskale idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiin hadaa tihiin dhammaan reer Jubbaland waad mahadsantiin Jubbaland waxay sidoo kale cadeysay in Puntland ay kala shaqeysay sidii eedaysanahaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen rajaynayaana in dib loogu celiyo meesha dhibta ka geysay si cadaalad loo horkeeno Edeysana Cabdiqaadir Warsame Axmed Sanka waxa uu dhawaan dhacdadii ugu murugada badnayd kula kacay Faayso Maxamed Cabdi isagoo kufsi isku day kadib rasaas kale dhacay ilmo galeenka Maxamed Baashi Khalif RTN TV Nairobi